gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga wadani Cabdirsaaq Khaliif Axmed ayaa hambalyo u diray maayirka iyo maayir ku xigeenka cusub ee degmada Laascaanood oo ka soo kala baxay xisbiga wadani iyo uciid waxaana hadaladiisa ka mid ahaa aan maanta halkan hambalyo uga diraya maayirka cusub ee loo doortay degmada Laascaanood gobolka Sool Cabdirxiin Cali Ismaaciil iyo ku xigeenka maayirka oo loo doortay Axmed Maxamed Umar oo ka kala socda labada xisbi mucaarad oo maayirkuna ka socda xisbiga mucaaradka ah ee wadani maayirku xigeenkuna uu ka socdo xisbiga mucaaradka ah ee uciid waxaan leeyahay hambalyo labada xubnood ee loo doortay inay hoggaamiyaan shanta sano ee soo socota haddii ilaahay idmo golaha deegaanka ee Laascaanood waxaan rajaynayaa labada nin oo laba nin oo aan aqaana ah karti aqoon dadnimo hufnaan iyo akhlaaq intaba aan ku aqaano ah waxaan leeyahay ka rajaynayaa inay noqdaan kuwa wax weyn ku soo kordhiya magaalada Laascaanood kuwa buuxiya filashada iyo waxa ay ka sugayaan dadweynihii reer Laascaanood ee muddada dheer u soo dhabaradeeyay markii hore inay soo saaraan xubinimada baarlamaanka ku soo saaraan muddana ka dhow sugayay runtii waxaan aad ugu hambalyeynayaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo u dhabar adeegay falalkii foosha xumaa iyo gobood falladii ay xukuumadda hadda jirta ku samaysay oo ay isku dayday marar badan inay xagaldaaciso doonistii dadka oo ugu dambeysay shalayto oo ay ciidamo ka socda militariga oo aad mooddo gobolka inay xaalad gaara ku dhaqayso xukuumaddani ay qabsadeen xaruntii dowladda hoose oo ay baajiyeen kulankii shalayto waxba ugama soo karin allana waxba ugama tarin waxay kororsadeen hawl waxay kororsadeen nac waxay kororsadeen in dadku ay muujiyaan sumuud iyo inay u adkaystaan cadaadisyada lagu hayabay kororsadeen aad baan ugu hambalyeynayaa xildhibaanadii muddadaas cadaadiska weyn saaraa ee dadaalay ee adkaystay ee himiladoodii xaqiijiyey aad baan ugu hambalyeynayaa waxaan rajaynayaa ilaahay uga bareeya labada xubnood ee la doortay in xilka ay qaadeen u fududeeyo ayna buuxiyaan oo ay xaqiijiyaan waxa ay ka filayaan bulshada reer Laascaanood Axmed Qani Star TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland